انكاوي سدا درتاد I get to be mine. Okay. Suk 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 suk. Inyer yeri suk. Hakini yeri stag. Inyer yeri suk. En eh. Inda hatu makrakat kara. Wow. Hadi tad ishe gisi matana. U qurh badan tahay. لكن أوه أنا وحل مدوان نعبهاي كلمة دمية أدون كان أقول نعبهاي جي لالي أنا جوبا متصلي واسي ونكسن وحي أتربت أنا أنا جا أمر أيهن وح كسترون خوصة مني سوسا متصلي ذا ميرتاي سوسا أحرقوا كوفيتا مدن عسكري إن أنت دافر ساعة الله يي مقنتاي إذا غيسانا وحن كل شيء جيو هدي إن أنت غيسا وقول دخسا بدل ويما ويدو أنا قاعد أتخانا وحن سمينا يو وين أسا وقول دخسا بدل هذا شان وأتقولي هو يبغى كسر على لسان ما فهمتي استاق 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 هالكم بال جوتشي ويا هي معنتي ذا واو الله قرح بدنا سي وشدين داو راچو ولي ادغ وحديغا غانت هذا مكو قبتي يا غانت خصو قبان خرنا حبيبي زياد واحدك كعمانا ملها وانا فكت لما نسو قبان خرو بل سي في عنو ايك ايك سيدي قرح بدن يهين يغو هدي نغوي لو وحديغا سو هل وحايا قتصيا وريالا بيسي ليلاي ميد ويد الميل كلاس كو يارتان مخا غاري ورتي سيدين دغاي وانا لو بلاي ودا ان مر راچو انك كحمشن انكن غرغي ني بان كو غيني انا رشيدي واي وقت دمبل غاري ميا ميا كوما نقونيو خردي ان كو جيري ان استدي توما سنه كو حبسنا وحربا ان نولشيد ان نولادو حريد قاتو الله imkhum waxa joon sanay qasrigan saabax ka tagto miyani ogeyn waxaanu filmay dhakoon kan aan sameynaya in qasrigan u dalaynayna tahay afkaartan maalaya ayay igta oo qabriyay wa ina ku qanciyaasan qasrigii kugu culinaha sideed ku qancin bariimo hawl weerin boqorada baan koori iyagu dhamaan askartu raadinayaan ana u baahnaad ugu yaa mid galna waan ku sheegay dhagahaaga far waxa rajaynayaa inantay do caafimaad qabto in xaqtini gaarin hatta inay guriga ku soo noqoto may faantay مارك سوحا مش قصودا اغاك مارك تاوحا سكر قصر كيتوكتا قصر كبين ورغمداد موتا حتى انا جاي اركاو حي سمانيان ما تخانا كاتسيند اي غو تشمينيان دي تنا برتاي دافنيان اديك دراتا وليبا ميا تشاشي ني ساسي كو دحدو انا جاي وحا يلاتاي اديكو ديب كينين اد غورغين اسكا كشو مايا مرابا ما دوني مر كلين ان قصرك كو نوقدو سيدان ربا ان نولادا ان يا ربا او ان حريه ياشو وإنك سوصيدو كلاسي أنو شانو نولادو
ما دوني مرك القصر يجا حبسي جا هاي نانجلا وحن دوني يا أنا جو ش أمس ستشي عايز يسكتي أنا حنوك هاي جون دريم يا تبقى كويس تلو عنكرنا يا وحك السوق ورد عي وحك السوق هاي استوى أنا جو صفي عنا يا نكرنا يا لكن هو حواتي بقى إن هذا الخير يو حن كله يدقي ستو أصير تو يكسوه لكران مالك استوى تقتو يما جارك استوى تقتو لما خلنا غما بحصته ويكسوه قبل كران وأنا فضيحة أديجي غير كيننا فضيحة هذا يكون لكم قطع توقف تراني أديجي قصر غير كينوبة وعيبه بيسان مركا هذا دون سين أنا ساس دهان أنا جاي مقل أديجو وحدو تجلس هو إذا ذا بقرطها وأنا ترالي جيل نسولي بقى هو إذا وحقت ترى هذا أم سوري وحنا وغانو ما نسمعين كدي نوع هو بيني هو إذا كسامح يسو وأنا هو بيني كسامح يسو ويا أديجو دم بملهيد سيدو خلنا وحنا جاي waxay ku siinaysaa laba saacadood maalin kasta laba saacadood oo aan isku aragno labadeenu laba saacadood oo adiga aniga ah maalin kasta sideed u aragtaa laba saacadood xurriyad ay helaysaa maxaad rabtaa ee inta ka badan raaj sidaas oo kale way dhici kartaa soomaa oo waayo way dhici kartaa hanay laawin rajada inay murugo kasta dawo tahay waa hal wax balan iga qaad inaad maalin kasta ii imanayso saad yar aragto inaan qasriga gudiisa arko amiraday waa wax kaliya aan ku yoolay maxaa ku halay ee allah musantahay aan wax kale ilaawi aan intaan adiga ka fikir lahayd xusuustaada dirteed hurdada iga guur lahayd aan waxa weeyaan darnaamo ila aan waxa ii wanaagsanaan adiga ku arko maalin kasta waayde aragtida dawa ayaa aniga ii tahay raaj aan ina mari bankiga ina mari qasriga ma jeeda qasriga yaa ina mari haye amirti qurfta banade hubaal aniga kuma faraxsan in qasriga ka maqnaato waxaan jecelahay inaan tagto xarunta lacagta soo qalaan ku raacaan aniga guriga isla markaasna hooyadaa boqorada aan ku qanqiyo inaan aniga kugu soo guriyo qasriga markaana hal dhagax ay laba shimood ku wada tiri hooyadaana kalsoonideeda ayaan qasbanaya adigana gacanta ayaan ku hayaa si fiican adigu waxay igu sheeg inaan tiniyad ku dhex aragtay dumarka iyo cadday halka mudane maxaan ka garan karaa hablii meesha joogo dhanba isku dharba xidhnaayane amiiradii tahay ahayd kamaan soo dhex saari kanay mana aan garanay waad iska tigi kartaa allah waa xana si tarhadan intaba socotaa gaarigaas waa kii dambi baaraha waxaanu saaxiib leeyahay adeero singaani hadduu meesha nagu arkin wuxuu sheegayaa adeero kadibna aniga saasay ugu dhammaanaysaa allah ilaahayo waxay waxaan intaba socdaa riyadayda iyo hamigayguna way kala kacayaan markaa waxay fiican barashada boqoradanan dib u dhigo eg weynaga qasrigiinimi waxa la gaaray xilligii aad gali lahayd haddii aan ku dhaado qasriga gali maayo waad ii xanaaqaysaa sidaa daraaddeed waan gelayaa ma rabo inaad ii carooto waxaan kaaga mahad celinayaa dhalashadii wanaagsaneedii aad ii samaysay aad ayaan u farxay runtii mana ilaawi doono sharaf bay tahay amiiradeedii maxaa dhacay raaj weli wax kalaa jira wad xasuusata ayaan filayaa markhaatigii aragtideennii ugu horreysay hal wax ayay ahayd isug maxaa dhacay raaj ma rabtid miyaa markhaatigii inaad qaadato maxaan ku sameeyaa kabtan shaagal mashaakil intaa ka badan bay sii gelinaysaa raaj ma rabtid miyaa maxaa ku helay iska hayso waxaad u haysataa si markaad aad u aragtaba dee aniga aad ii xasuusato yaa waa xusuus gaarabay ku noqonaysa aniguna markaan tan arko waan de kugu xasuusanayaa markaa waa inaad adiguna si fiican u ilaalisaa waayo waa hadiyadda keliya adiga haysa ku khaaska adiga markastood aragtina waad nafisaysaa xusuusta ayaamo aan beriya way soo noqotay iyadoo la socota wiilkii riyadeeda allah way tagtaagan yihiin be oo inaan daqaaqo aan soo weydiiya xaaladda siday noqotay isagana aan bartay weliba isugu wanaan ka dhintay beriya na beriyaye
نقص بريائي إيشك يو هانين كني نا وحي يدايو مركي أم بحي قصرك محاك قرحي إيشك من مدفع مسبنبو مسمينة إيشك محاك قرحي دي نقصي قدر ولي وحومي قرحين إدي قيسب غرد هديي إنان تادن أمير بريا وحي كلي قد سمايسي بالكورن هدي سحافد وغان لحيد وغان لحيدنا هديك وحانو دنكو قحمين إيسو ما سورين كرتاب فدي حد هنا سو قاري لهيد وحي انت هذا السمس رنتي وفي عن ماها وحلا قحش دويين وحلا قيا يقصو دويين سان مو ناكسنا ميا دي قوما تبقر الدياي مو حقل دمان كو هادلاي ادي قرر لي امير الداي بريا ساول هادلين ولي واعرور ايد وحانا متقان بس بان كوريناني ما انتاني بريا عيدنا مدح قليسو وحان ربا بريا انا وحوي الدي ايضنا أيه جوابته ولي بس في عن أمي بريا ويكون في عن تناديش شكت واحد حال قصر جوجا عرتي نهذا المحل مسنتي محل قصر جوجا عرتي شاك بان كل واحد كسر سي تاي يقول شاك ولي با أقام بان قصر جوجا عرست أقول در رئيس تعذق بقرتي واحد عن كتير سي إن أنا وحي إيه ونعكسن إيه وحي حن عن كلا قرن يسد وكلا جو عن كأن ربا عن قاضن كرسي ذن ونال عن كرو واد أركتها وان صار نقضي هدي أندوني قصر جينا كعرره إما كم ما صار نقضن كل واحد كعدل بذا مالين كسينا دسيسو فرصة جرا وحرية كلام بنان كوجو بحه وان كبر هي هاي أي أقوله مرقرة حرية إن كنا نفسها أي أقوله إن نلاش بنان كأن واحد كبرته ما دبا كترته دم بسمي عن قلي هدي أن أنت كعدل بذي وان كبر هي هالمر إفهانو إدرين واحد عن ربا أن وحن كاد البنية ووح تبيع أسماها أني ما قل دني سماها ما حد لعروتها وحيرا وحباها هنا ذو عروتها هاي ما دبا كترتا دي أتفصح يرسي سمحك وقلعي وليها جون ما حدا سيسحت ما أخوانك مي إلا دي لوضينا لأباها يانيكو وأخونا لا ندوخو كيني آنيكو أذيك وليها مفهنتي أباها يو إيشي قوما هالكا كوريا أرشونا وخاد الكافكا كما ورورن لكن تغساق حمبات المامية إبرتا هالكا يقو مر دمبقى دمبقى هاو قلاما ايو وحي آن قرشي يكونا سمي او كليات سمي نسا واح مفه انت هادل كيغا مخونا داعي هاها مفه انت هادل كيغا محادر دا آباهي ايا مردي سيقنا في سنبابا ادريا ايو كوي يجيسي اي داقصد اي مكلاك قبا وارقوه بان ذي كل وحيالان كو كلفاء ميردين يقوسو هاد العلسيس كي علسانيغا داقصد اي مكلاك قبا دمبص بان ربائر اي نقلان عن عرقو لبا ميوان كبر war marka karaan id kuuri guba wax kastaaniga iga soo horjeesanayso naqsada maya waan ku bariyay iga gubin sidaan ugu sameeyno ay war maxaad sidaysan da gubanad kuuri guba na hooyinimada iyo jacaylkii iyo kolkolinta aan ku qaaday wixii oo dhan waxad ka soo qaaday soomaan aniga adi guul daraysiiso saasad ilaala shay soomaaha idigaysay imkana go'aan baan ku siinaya marka kaliya qasrigan ka baxaysa waxay tahay maalinka kiika guursan laa uu yimaado go aankaasin ogow mid aan ka noqonayo maaha iyo mid aan ka joogsanayo toona sidaa dirtadu diyaar garow baan kugu wadi dhaqanka cusiban kugu la dhaqmayo iyo sida adiga waliba aan adiga kugu sameynayo diyaar ahow mitali maanta laga bilaabay dhaqdhaqaaqa amirada adiga ka masuula wax qaladana ma arki karaaba yaraatay ma fahantay waay maro maya adigu wadi la sharatantay ana waxaan ballan kugu qaaday inaan ku tuso ina nolosha sida aan rabo aan ugu noolaanayo cidna ani i hor istaagi karin aniga waliba aan sameynayo wax kasta oo aan xaq u leeyahay rabana waliba anigu aduguna hooyadeed boqorada hayday wax allaale waxa doonaysa samee wali maad maqashay inan iyo hooyadeed oo sharad kala dhiganaya maya maad maqlin laakiin way dhacdaa waana dhibaato adduun shona waxaan rabaa inaad ii ducayso si aan u guuleysto anigu haddana anigu waxaan diyaar u ahay waqti walba inaan raaj la kulmo aan arko waayo waan jeclahay waana rabaa isaga mar walba la kulankiisa laakiin laptopkii way iga gubtay dhib ma laha si ay noqotoba waan arkayaa waanan ogay hooyadaysa ugu dhaqsaa badan inay rabto inay igu guuriso laakiin ka yeeli maayo ninka aan rabo ayuun baan guursanayaa waynan dhaqdhaqaaqeeda ilaalinaa amiiradu way la sharatantay waxaan rabaa sifii annadu ilaalisan idigiisa mar wayna waxa fahmi waayay waxaan inantaadu kugula sharatamayso waynay rastay toban jira xaggee inantaadu aad akhlaaqda dhaqanka u samaysay adiga kugu soo wada celisay sheeg waxaas aqli gal maaha waxaan dhici kara maaha naayada waa caruur naayada waa ilmo caruura sidoo kalena
waxan waxba ka garmayso way iska dhaga adagtay laakiin aniga ayaa qof weyn oo loo baahan yahay inaan si maskax leh aan u fakaro oo aan iyada sameeyo wixii aan ku joojin lahaa ama aan akhlaaq kale ugu samayn lahaa marka aqoontaydaan isticmaalaya waxaan aniga ayaa joojinaya ma garata 18 sano ayaa la joogaa oo aan qasrigan ugu noolaa sidii qof jeel ku xidhan laakiin hadda inaan sida aan rabo aan u noolaadaa lana noolaadaa raajka anigu aan doortay noloshana aan la wadaagaa kadibna aanan isla duulna meel kastana aan isla aadnaa xorriyad aan ku duulnaa weliba oo aanu buuraha isla aadnaa oo aan ka baxaa 4 gidaareys eegaya oo aan noloshayda saan rabo aanu qaataa iminkana waa inaan raaj si ay noqotoba aanu la xidhiidhaa si aan nin kale hooyaday igu guurin uma ogolaanaya nin kale inay ii guuriso hal wax ayaan ku sheegay marway ma fududa in amiirada qof u qalma aynagu aan helno ma fahantay dadka inaga dabaqatay magaaladan aad ayay ugu yaryihiin ma garatay marwo waxay doonaan ba ha noqdaana waa inaan helaa waa si wanaagsan boqoradahay waxaa jira nin iskale shirkadda xayeysiinta kuwaasaa inaga inoo soo dhow laakiin hal mushkilad ayaa jirta inaan kuwa 14 jir oo boqorada aad iyo aad ayuu ugu yaryahay marwo waxaa jira reer kale oo aad u wanaagsan laakiin mushkilad baa haysataa mushkiladda iyaga haystaa waxa weeyaan waa fiqiirin oo iyagu lacag ma haystaan taajirin saasama ha iyagu waa dad iska dhexdhexaada oo aan lacag saasa si haysa oo ayay yihiin singaaniya waa singaaniya wiil u dhalay oo isku da'yihiin beriya oo ay aad iskugu soo baxayaan weliba isagu muddo 2 sano ah ayuu dhakhtar ku jiray laakiin hadda uu ka soo baxay oo caafimaadkiisu waa tamam aad buu u nuurayaa weliba marka waa soo arki kart oo armu waaran yahay maxay boqoradu inanteeda ugu guurinaysa qof aan la garanayn dhegaysanaaniya aniga keliya iminka waxa noo wanaagsan inaynu u guurino beriya oo keliya arjuun singaaniya waa inanka keliya ninka ganacsadaa uu dhalay oo dhexilkiisa iskaba leh oo inaguna fursad taa ka wanaagsan maba helayn xataa waxa jira singaaniya waalkii inaan u dhalay oo ka yar waxaan rabaa singaaniya sheegaysan macluumaadkiiso dhan inaan ii keentaan oo aad soo waraysataan wax badanna aad ka soo wada hadashaan ma garatay waynan anigu soo arkaa oo weliba inaan si fiican soo baadhaa oo inuu fiican yahay inaan ogaadaa qaaligayga waxay la tahay inaan singaan iyo ku cashumo hudheelada bannaanka adu fikirkayga maad igu raacsan tahay bal ii sheegmaan waayo isaga iyo arjuunba wax fiican ayaan anigu u samaynayaa laakiin waxaan rajaynayaa arjuun sida aabihii inuu ganacsada noqdo arrinkana dee inagu faa'iideeyo isaguna uu ka faa'iideysto wuu ka faa'iideysanayaa waana ku kalsoonaa inuu ka faa'iideysanayo isaga fursadda tan la yaabanaa waxay tahay inagiina waxbaynu wadnaa barbaarsada naanina iyadoo dhinaceed waxbay ka wadaa anigu ma jeclaana inuu inankaas suwaalan yahay waayo waxaan rabnaa inuu inoo samayn lahaa sidii aynu rabnana waan u dhaqaajin lahayn isaga markaasan wad wadi lahayn wuxuu noqon lahaa wax aynu ku ciyaarno oo sayn doono aynu ka yeelno weliba waa inaynu ogaanaa arjunkaas wuxuu yahay iyo inaynu ka faa'iidi karno dhibma laha si urjuna arjun ha noqdo laakiin adiga marnaba kama guulaysanayaa waayo si fiican ayaa u taqaanaa sida amuraha loo kala fariisiyo qof adiga kaa faji badan ma jiro khatarad ayaa sidaas darteed waynaan is jeclaysiina oon isku dhowaynaa beriya iyo arjuun aynaan marnaba kala fogan iyaga markasta iyagu isku dhowaadaan inagana hadafkeenna ayaa guulaysanaya waa inaan wax kasta u samaynaa si ay labadooda iskugu guuranaan taa macnaheedu waxa tahay qasrigan dhan buu la iibinayaa riyadeenna saas ayay ku rumoobaysaa waxba ka warwayn macaantiye samir waqtiga ayaa wax kastaba ka wakiil ah isagu oo wada waa taasta keliya aynaan sugi karaynba ma haysano inagu waqti anigu aan bartay si aan hadafkayga u rumeeyo hambalyo hambalyo si fiican ayaad u turtay xaliif ayaad ku tahay dehaga wariyaa jeffrey dhegayso inankaygu waa ninka dhaxalkayga iyo adduunkayga dhoos kale xilliga doonto waad u kulmi kartaa diyaar baanu ku yahay sidaad u aragtaa waxaas oo dhan haddaan ka gudubno oo mawduuca gudagalna dee maxaad u aragtaa xiriirka beriya iyo arjun inaan dee xidid u beddelno oo labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan dee markaa ma waxaad ka wadaa heshiis qasri waa sidaad sheegtay mudane shanganiya waanad ogtahay magaaladan qasrigooga qasri ka weyni inuuna jirin hadalkaygu soo sax maha qasrigu waa qasri aad u ballaaran meel istaraatiijiyana ku yaalla guriga madaxweynahana way isku dhow yihiin sidaad u aragtaa mudane shanganiyo bal kama soo qaad ila yar sawiro inagoo meesha hoteel weyn oo 5 star aanu ku dhisnay dee ka qolkiiba waxaanu ku kiran lahayn
بقولان كن هل خاصنا وحكا صبح لها ملايين باك صبح لها العقا بالكفة كربان كن ملايين تا انتالك اي نكو صبح لها ذلك اي نولي بها لسانو اي نكو ارون لهين فكر فكر بان كن وقتي بان كشينا يا صاحب كيو لكن سأرين تاسي واحد عايسا لكن سأرين تنا واحد عايسا او نشور تكنيسا او نحلو هينا مركان اميرادة يا ارتون عان سكو درنون دي سكو قورينو واسوانا سن هذا الكاغوز لكن ارتون عرق هذا الكاغمان مغلي waa maxay waxa aad ku hadlaysaa ma nasan gaaniya miyadu loo arkay inuu inaan kala gul yahay oo amarkiisana adigu aad leedahay ma garatay wadan munaasiba oo aad ku qancaysan waad u helisaa oo kan nasan gaaniya tahay inaan si tagayaan ku shugayaa deeyay telefoonkaagu ma shugay ila socod markaad goon gaadhaadigu